munaasabad lagu soo dhaweynayay in ka badan 1000 arday oo ku biiray jaamacadda Banaadir oo ka mid ah jaamacadaha dalka ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Warbixintan waxa ay noo faahfaahinayaa wariyaha Axmed Cali Kaahiye. Tira ka badan 1200 oo arday sanadkan ku soo biirtay jaamacadda Banaadir oo ka mid ah jaamacadaha dalka ayaa maanta maamulka jaamacaddu waxa uu qabtay xaflad ballaaran oo lagu soo dhaweynayo taa oo lagu qabtay campuska jaamacaddu ay ku leedahay deegaanka kilometir 13 ee gobolka Banaadir. Qaar ka mid ah ardayda iyo mas'uuliyiinta jaamacadda oo xafladda ka hadlay ayaa u sheegay ardayda cusub ee soo dhaweynta loo sameeyay in ay markaasii ku soo dhawaadaan jaamacadda Banaadir oo diyaar u ah aqoonta yale. Sidoo kale qaar ka mid ah ardayda cusub ee la soo dhaweeyay ayaa muujiyay sida ay ugu faraxsan yihiin. Hormuudka kulliyadda daandistaha oo dhowaan lagu soo kordhiyay jaamacadda Banaadir, Dr. Cumar Sheekh Maxamed, ayaa sheegay in kulliyaddu ay muhiim u tahay bulshada Soomaaliyeed isla markaana haddaba ay soo codsadeen arday badan oo kulliyaddaasi danaynaya. Maanta waxaan maaragtay idinku boorinayaa, idinku soo dhaweynayaa ama idinku dhiirigelinayaa kulliyadda dentistriga oo baahi weyn ee ka jirto. Dad badan ay isku soo qoreen in oo maaragtay wixii kaleeto nagu soo biiri karo inaan soo dhaweeyo ayaan maanta idinku boorinayaa, idinku soo dhaweynayaa. Kulliyadda dentistriga markii waa kulliyad madax bannaan waay, waxay ka mid tahay kulliyadaha maaragtay sida medicine oo kaleeto waxay leedahay branchooyin ama qaybo fara badan ayay leedahay. Waxay leedahay qaybaha maaragtay oo public healthiga ayay ku jirtaa, qaybo qaliinay leedahay oo dhaqaatiirta xataa oo medicineka ka baxaya ku qalinjibin karaan. Waxay leedahay qaybo oo caruur oo muxuu ahay dentistriga caruurta oo qaabilsan oo ah pediatric dentistry ayay leedahay. Waxay kaloo leedahay maaragtay waxayna u furan tahay wiil iyo gabarba way u furan tahay. Gudoomiyaha jaamacadda Banaadir Dr. Cabdirasaaq Axmed Dalmar oo gunaanadka xaflada la hadlay ardayda cusub ee la soo dhaweynaya ayaa ku dheeraaday ka hadalka heerarkii soo martay jaamacadda Banaadir, isagoo xusay in ujeedka jaamacaddu yahay in la soo saaro aqoonyahanno Soomaaliyeed oo da'yara. Marka waxaan jeclahay inaan u hambalyeeyo isla markaana aan soo dhaweeyo dufcadda nagu soo biirtay sanadkan 2017-2018 oo aan oran karo taariikhda jaamacadda intay jirtay waa dufcaddii ugu badnayd abid. Dufcaddaas waxay ka kooban tahay arday kala duwan oo ka soo baxday dugsiga sare oo soo dooratay 12 kulliyadood oo jaamacadda Banaadir ay leedahay oo ay ka kala qalinjibin doonaan haddii la yiraahdo 3 sano, 4 sano ama 5 sano ama 6 sanadood kadib. Waxaa kaloo ku jira sanadkan arday soo doonatay waxbarashada labaad ama heerka labaad ee masterka ah oo maanta aan la fadhin oo ayagana kala geli doona ilaa 6 kulliyadood oo kala duwan. Waxaa kaloo sanadkan markii ugu horreysay nagu soo biiray arday ku soo biirtay campus cusub oo jaamacadda Banaadir ay ka furtay magaalada Kismaayo, magaalo madaxda gobolka Jubbada Hoose, oo ayagana halkan aan ka salaamayno aana soo dhaweynayna haddii la yiraahdo. Runtii sidaad aragtaanba sanadkan waa nagu duwan yahay sanadihii hore, maxaa yeelay waa 15 guuradii aasaaskii jaamacadda Banaadir oo la aasaasay ardada ugu horreysan ay soo gashay 2002. Axmed Cali Kaahiye, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.